دوسيدا البحرين بسم الله الرحمن الرحيم dhamaan ardayda sharafta leh ee galaasada saddexaad ee dugsiga sare waxaanu halkan maadada fiisigiska ku eegi doonaa insha Allah bal qaybo yar yar oo revision ah oo kalbayna inuu ka soo qaadan doono insha Allah waxaan revision keenna koobaad ka bilaabi doonaa qaybta loo yaqaan examples of motion graphs graafyada socodka waxaan soo naqaanay ardayo motion graphs ku waxay haayeen graafyada ka kooban vertical axis iyo horizontal axis waxaan soo nini motion graphs ka markii ka soo hadlaynay qaybta horizontal ka waxa lagu qoraa kaliya time ka oo lagu cabireynta badan second laakiin qaybta vertical ka waxaan ku qoreynaa afar quantity afarta quantity oo kala ah mar waxaan ku qori karnaa distance then distance is time graph ku noqonaya waxaan ku qori jirnaa displacement then waxaan noqonayay displacement time graph hore waxaan u soo sharaxnay distance is time graph iyo displacement time graph ku waxay ku kala duwanaayeen displacement time graph ku waxay lahayd negative velocity laakiin distance is time graph ku may lahayn negative speed taas maxay lahayd negative velocity hello yaqaan in labadan graph waa distance time graph iyo displacement time graph qaybta vertical ka sidoo kale waxaan ku qori karnaa speed waa hadduu yahay speed time graph waxa kale aan ku qori karnaa velocity waa hadduu yahay velocity time graph speed time graph ka iyo velocity time graph ku isku mid bay ahaayeen laakiin qaybta velocity gu waxay lahayd negative acceleration negative acceleration bil sidoo kale waxaan soo marnay ardayo wax loo yaqaan slope chanchet halkaas oo kale slope ka waxaan ku soo saari jirnay vertical change divided by horizontal change waxaan arday ku soo saartay slope waxaan soo saartay vertical change divided by horizontal change qaybta vertical ku waa halkan tusaale ahaan slope kaaga waxaad ku soo saari delta s divided by delta t oo macnaheedu waxa weeyaan haddii halkaasi s1 inoo tahay distance is time graph keenay halkaasna inoo tahay s2 halkana inoo tahay t1 halkaasna inoo tahay t2 salaha waa kaas slope-kaygi kaasuu noqonaya intaasaa loo yaqaanaa maxay slope labadan oo la kala jaray ardayo waxaynu odhanaynaa delta s labadan oo la kala jarayna waxaynu odhanaynaa delta t marka delta s divided by delta t waa slope ama sidoo kale waxaan odhan karaa speed waa to distance time graph ka speed ka maxaa kusoo saaray waa s2 minus s1 divided by t2 minus t1 waxaan soo kala sawirnay sidoo kale noocyada graafyada waxaan inuu mar walaxdu waxay noqotaa waa stationary saas inuu sawiri jiray mar waxay noqotaa constant-igana saas inuu sawiri jiray bal haddaba intaa markaynu ka nimaadno aynu u soo noqonno example-keenan insha Allahu ta'ala
Example-kan wuxuu leeyahay example 1. The distance is time graph below. Distance is time graph kan hoose represents waxay ka taagan tahay of a cyclist qof baaskiilad wata. Waxa uu ka tagayaa talo from a small village tuulayar buu ka tagay to New York City caasimada Mareykanka uu tagayaa. Graph kan laga sawiray baaskiiladi. Qaybtani ardayo waa qaybtaadi vertical ka ahayd. Qaybtana ardayo waa qaybtaadi horizontal ka ahayd. Qofkan baaskiilada wata 0 buu ka tagay ilaa halkaas uu socdo stage A baynu nahay. Intana waxaynu nahay stage B. Intana waxaynu nahay stage C. Intana waxaynu nahay stage D. Intana waxaynu nahay stage E. Intana waxaynu nahay stage F. Socodkiisu waa kala duwan. Kani waa constant speed. A-dan iyo B-dan markaynu eegno, baaskiiladu waxay dheeraynaysaa B-da. Baaskiiladu markay C-da taagantay, waa stationary oo way taagantay. Laakiin D-dan iyo E-dan, D-da sii dheeraynaysa. Baaskiiladu markay E-da marayso way taagantay, laakiin F-da markay marayso waa markay ugu dheerayn ogtay ama steeper-ka loo yaqaan weeye. Way su'aalaha leen ka jawaabayna ardayo. Maxaa la igu risaasha koobaad? Determine waxaad xisaabisaa the distance between fogaanta u dhaxaysa the village and the New York City. Halkan uu ka tago tuulada yar buu ka tagay. Ilaahay ku tagay fogaanta ugu fog u dhaqaaqay waa intee? Waa 60. Marka intaas aanu qaadanay. Fogaanta u dhaxaysa 0 buu ka tagay ilaa 6, marka 6 kaas aan oranay. Waxaan oranaynaa marka A-da distance isku maxay noo soo baxaysa? S is equal to waa 60 km. Bidaartay maxaa la igu yiri? How long? Waqti intee leeg did he take to complete his journey? Waqti intee leeg buu ku dhadham ay ku qaadanaysaa in safarkiisa ku dhamaystiro? Baradee 60 waa kaas. Waqtiga hoos u soo daji markaad. Waqti intee leeg baarday ku qaadatay? Waa 10 hours. Marka time-kaagu waa intee? T-daasi maxay kuu noqonaysaa ardayo? 10 hours bay kuu noqonaysaa. Sida maxaa lagu yiraahdaa ardayo? What was his average speed? Muxuu ahaa celceliska xawaarihiisa? Average speed-ka maxaynu ku soo saari? Waa total distance divided by total time taken. Oo talow distance-ka guuday waa intee? Waa 60 km. Divided by time-ka guudna waa intee? Waa 10 hours. 0 iyo 0 maxaa dhici ardayo? Maxay intaas inoo soo baxaysaa? Way waxay noo noqonaysaa? Waa 6 km per hour way. Way imisa joogsi buu sameeyay hadda matalo? A-dan dee ma taagnay wuu soconaya. B-daasna wuu soconaya graph. Laakiin C-da wuu taagan yahay kow. D-da wuu soconaya. E-dana wuu taagan yahay. F-dana wuu soconaya. Imisa joogsi buu sameeyay? Waa laba. Maxaynu oranaynaa talo? He made. Waxa uu sameeyey 2 stops. Laba joogsi buu sameeyay ardayo. Iida maxaa lagu yiri? How long? Waqti intee leeg ayaa did he stop is for all together? Waqti intee leeg bay joogsiyadaasi qaateen dhammaan? Sida uu taagnaa soo ma? Bal hadda sidu halka ka bilaabmatay hoos soo daji waa 4. Kanna hoos soo daji 4 iyo 6 bay u dhaxaysaa soo ma? Halkaa sideen ku heli karaynaa? Waxaynu ku heli karnaa 4 loo geeyay 6 oo loo qaybiyay 2. 4 iyo 6 isku geey waa 10. 10na 2 u qaybi waa 5. Marka halkaas maxay noo tahay? 5. Final point-igeenna waa 5. Initial point-igeenna waa 4. Marka 5 iyo 4 kala jar waa 1 second. Sida muxuu istaagay hal ilbiriqsi buu istaagay. Hal saac buu istaagay 1 hour. Iida haddaynu eegno hoos u soo dega sidii makoo kale sigi siyaayid isku gee tuuna u qaybi. Marka waa 4 iyo 10 laba loo qaybshay waa 7. Pointigaasi 7 buu inoo leegi. Haddana iida soo deg finalkeeda eeg. 8 iyo 10 isku gee labana u qaybite
1 hour plus 2 hours is equal to 3 hours. waa hal saac sida istaagay iyo laba saac iida istaagay waa 3 saacadood after aynu eegno what was his average speed maxaa uu noqonayaa celceliska xawaarihiisu excluding stops marka laga jaro ee aanay ku jirin intuu taagnaa bal hadda aynu eegno total distance-keenu waa intee ardayo total distance-keenu waa intee waa 60 kilometer time-keennan hadda ma ardayo u fiirso 10 saacadooda waxaynu ka jaraynaa excluding maadaama laynagu yidhi 3 saacadoodu taagnaa marka maxay noo noqonaysaa talo 10 haddii 3 laga jaro waa 7 saacadood way maxaa lay weydiiyey average speed taa way fududdahay ardayo maxaan sameeyaa talo average speed is equal to total distance divided by total time taken total distance kume waa 60 kilometer divided by 7 hours way 6 iyo 7 haddaad isku qaybisid waa 8.4 baa kuu soo hadhaya 4 0 ku darso 4 haddaad 7 u qaybisid isaguna waxa uu kuu soo baxayaa 5 waa 5 iyo 3 marka 8.5 baad odhan kartaa kilometer per hour way maxaynu oranaynaa tan ugu dambaysa from the shape of the graph qaabkan graafka which stage-ke did he travel faster stage-yadan ka sheekeyna waa kuwan waa eedan iyo biidan iyo siidan iyo dhiidan iyo iidan iyo efta stage-ke sida ugu dhaqsaa badan ugu socday dee waa stage f iida markaa maxaanu oranayaa at stage f way jiida waxaynu oranaynaa su-aasha jiida waxaynu oranaynaa at stage f weyn marka guud ahaan haddaynu soo dul marno waxaa layna weydiiyey 7 su-aalood ba halkan layna weydiiyey su-aasha koowaad waxaa layna weydiiyey soo saar distance-ka tuuladan yar New York ku jirto marka intan aynu kusoo saarnay waa 60 kilometer su-aasha labaadaa layna weydiiyey waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa inuu safarka dhammaystiro 6 kiibaa soo qaadan halkay timeka iska jiraanu baan eegaya waa 10 hours average speed-ka soo saar muxuu ahaa average speed-kiisu total distance maanu qeyday total time taking waxaa laygu yidhi imise istaag buu sameeyey waxa uu inoo sameeyey 2 stops waxaa laygu yidhi waqti intee leeg ayay ku qaadatay dhammaan istaagyadaasoo dhani markaynu siida joognay 1 saac bay ku qaadatay markaynu iida joognayna 2 saacadood labada haddaynu isku darnana waa 3 saacadood what was his average speed muxuu ahaa celceliska xawaarihiisu excluding stops marka laga jaro intii uu taagnaa marka total distance waa 60 kilometer laakiin time-ku waa 7 saacadood aynu ka jarnay 3 saacadood waa 7 saacadood average speed-ku marka waxa weeyaan waa total distance divided by time taken waa 8.5 kilometer per hour from the shape of the graph qaabkan graafka which stage-ke did he travel faster uu socdaale si dhaqsaa stage-ka steeper-ki waa stage-ke waa stage f marka waxaynu oranaynaa maxay at stage f dhammaan ardayda qiimaha leh ee sharafta leh halkaasaynu ku joojinaynaa insha allah maanta revision-ka waxaynu samayn doonaa insha allah bal xiisad walba wixii aynu u yara aragno inay muhiim yihiin ayaynu soo dayn doonaa insha allahu tacaala aada u soo akhriya insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu